ninkiiba wuxuu imika iska xidhanayaa intaasoo kun oo balloodu iska xidhanayaa oo deeg ku xayndaabanayaa meel allaali iyo meel ay xoolihii u foofaan ma jirto. Xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay qodobka arrimaha deegaanka, waxaana xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen doodaasi ku aadan arrimaha deegaanka iyo sidii loo daryeeli lahaa iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan deegaanka. Deegaanka magaranaa hal xor. Waxa la ogaaday imika in muddo ah seerayaasha la soo celiyay seerayaashii dhul nabaad guuray oo xaalufay. Waxa la ogaaday sanawaadkii imika ugu dambeeyey in deegaantii ka bixi jirtay waqtigii hore la arki jiray ay soo noqotay oo ay baxday, taasina ay ku timi markii dhulkii la nasiyey ee dhulkii uu nastay xoolihii iyo raadkii iyo uu ka nastay digadii iyo wixii magaranaysaa ay soo noqotay deegaantii waqtigii hore la arki jiray. Xoolihii meel ay ku noolaadaan dhulkiina uu yaraaday oo dadkiina bato, xoolu way dabar go'ayaa. Waa seerayaala loo sameeyay dhul seerayaal ahoo ay maaratay waqtiga jiyaaf daaqaan waa dhulkii la beekaamin. Waxa weeye meesha xoolu ka baxayaan waana muuqataa inay kasii baxayaan. Marka runtii aan waxa soo jeedinayaa ama dowladda u jeedinayaa iyo wasaaradda maaratay deegaanka inay seerayaashii soo celiso si dhulku at least u nasto oo dhul maaratay dee maaratay riseefa loo helo dhul riseefa. Yaban falinka inaga inoogu xigtaa Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyey booba inkoodii dad bannaan oo ay wax ka beertaanba ma laha. Dhinacaa inagu dad bannaan bay ilaawo kama faa'iidaysano. Facuudaa rabdiya saxaraa ayuu badan yahay dhulkiisu oo Ilaahay ugu talagalay inay wax ka beertaanba ma moodin. Laakiin haddaba markay fikireen qaybdina deeraanay dhoofiyaan dhawmika sidiisoo waanka arkay Itoobiya kadaalik oo qaab saacay cunana waxay uga yimaadaa Itoobiya ninkii ay saaxiibka ahaayo siyaafahe ayaa dad toogsiyay halkan qaaskii ka bixisaday iyo nabda laga kaaftoobay qaaskaa Itoobiya in uu inooga yimaado oo galoweyda ayaa qaaska laga soo qaadisay galoweyo halkan gabiday agteeda. Ninkiiba wuxuu imika iska xidhanayaa intaasoo kun oo balloodu iska xidhanayaa oo deeg ku xayndaabanayaa meel allaali iyo meel ay xoolihii u foofaan ma jirto. Ninkaa deer baa ugu xidhan kelidiibu intaas kaleeyay xoolihiina deegka hoostiis ayay ku wareegaysanayaan oo meel ay wax ka cunaan ay laayihiin. Bal taana wacyigelin ballaadhan ha laga sameeyo, bal xooluhu deegaankii ay ku foofi jireen loo daayo noole loo baahan yahay la ilaaliyo. Haddii dhirta la gooyo iyaduna meesha way ka baxayaan. Markaa runtii berigii hore oo kale waxaa jiri jiray in qof kastaaba geed beeri jiro gurigiisa ha ku beero ama wadaha ku beero, laakiin imika waxaad moodaa intaa laga baxay. Markaa sideen dhirta u ilaalin lahayn, u daryeeli lahayn, isla markaana xil weyn iskaga saari lahayn baa loo baahan yahay. Xamse Xayid, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121.